ee ururka cilmi baarista soomaaliyeed ee beryahanba ka socda guriga ummadda ee magaalo madaxda Jabuuti. Barnaamijkan waxa aan iskugu yeedhnay aqoon-yahanno ka mid ah aqoon-yahannada soomaaliyeed sida Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale oo Booq Magacdheer oo ka socda akaadimiyadda lagu magacaabo akaadimiga nabadda iyo horumarka ee Soomaaliland. Waxa kale oo nagala soo qayb galay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aan filayo in magiciisa oo keliya si ay Soomaaliya oo dhan ku wada garanayso. Waxa uu ragteel ka yahay jaamacadda Macalester la yidhaahdo ee degmada Minnesota ee waddankaasi Mareykanka. Waxa aan jeclahay bal marka hore in ay nooga waramaan Boobe iyo Samatarba, bal siday u arkaan shirkani halkan maanta ka furan. Waxna bismi illahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midi waxa weeye shirka halka ka furmay, midina waxa weeye nooca uu yahay. Shirkan waa shirkii tobnaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo muddadii 30 sannadood ee ugu dambeeyeyba soo taxnaa. Hadba meel lagu soo qabanayay, dalal Yurub lagu qabtay, Jabuuti lagu qabtay, Soomaaliland lagu qabtay, Muqdisho lagu qabtay, Mareykanna lagu qabtay. Waxay isugu yimaadaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxaanay isugu yimaadaan aqoon-yahankaasoo meelo kala gedisan ka yimid. Cid waliba waxay soo diyaarisaa arrin ay soo cilmi baadhay oo dhaqaale, dhaqan, af, caafimaad, siyaasad, wuxuun ku lug leh oo ay daraasad ka soo samaysay, taasoo ay gooyeen guddida shirweynaha hagaysa oo muddo laysu diro waraaqahaas halkan lala yimaadaa, waraaqahaas halkan laga akhriyaa, dad kale ka soo qayb galaana wixii ay ku dari karayaan ama wixii ay caddayna ama su-aal ama jawaabi ay ka doonayaan ayay ka geystaan. Shirku sidaasuu ugu qabsoomay qaybtiisii hore ahaa ay ka dhacday oo dalka Mareykanka, waa qaybtii labaad si wanaagsan ugu socda. Cabdiraxmaan, intaa yidhi waxaan ku daro oo dheeraada hoosta u weyn ma jiro. Shirku ma aha ku uun lagu falaqaynayo maanta waxaa joogjooga. Cilmigu intaa wuu ka gundheer yahay, wuu ka adag yahay. Waxaa la isku yimid markaa waxa weeye cilmi abuurka dadka soomaalidu ay iyo dhalinyarada waxbarataa ay abuureen muddo sodonka laga sannadood laga joogo in la sii wado. Markaa dee khasladda cilmiga wax lagu darsado ya waxay ka imanaysaa dee markaa baaridda nooc badan bay leedahay. Dad baa waraaqa keenay lagaga hadlayo dabeecadda iyo roobka, dad baa keenay waraaqa lagaga hadlayo dumarka iyo hawshahooga, dad baa waraaqa keenay dhaqaalaha lagaga hadlayo, dad baa keenay lagaga hadlayo technology-ga iyo science-ka. Wuu fara badan yahay, laakiin guntiisa hoose weeye dadka soomaalidu inay fahmaan lagana shaqeeyo sidii kayd cilmiyeed loo dhigan lahaa ama maanta ah laga faa'iidaysto waa applied kaas, amba ha noqdo pure research oo laga yaabo in 50 sannadood muddo laga joogo amba 20 sannadood inuu soo baxo oo loo baahdo fikradda maanta la dhaliyo, laakiin waa cilmi dhalis sababta la siiyo. Qoyaanku iyagu may wada shiraanay wax wada meel dhigaan. Kolle bini aadamku degmada dadka uu ka yimid calaamadaha ay leeyihiin dhammaantood kama bixi karo soma garan. Dhalinyarada dadka soomaalida waxgaradka wax qaro Cabdiraxmaan ka mid yahay waa dad soomaaliya, waa dad muslima, degmooyin kala gooniyay ka yimaadeen. Markaa saamaha dhaqanka guud ee soomaalida uu leeyahay wayda leeyihiin, laakiin haddana dee qof walba dabeecad gooniya iyo qofnimo gooniya ayuu leeyahay. Marka qof walba in sidaa goonidiisa loo eego muxuu yahay hebel, haddii heblaayo maxay saahibay aniga ila tahay. Waa madal aqooneed, nin waliba fikirkiisa siyaasiga wuu qabaa waana u gaar, laakiin tii madashani ma aha mid aanu isugu nimid ama aanu ku wadaagayno ama aanu ku qaybsamayno. Waxaanu ku midaysannahay waxa la yidhaahdo cilmi baaris, oo cid waliba halkay ka timid dhibtii ka taagnayd ama waxa ay u aragto in la xiiseeyo nabaad guurka ka mid ah, dhibaatada afka soomaaliyeed haystaa ka mid ah, dhibaato caafimaad baa jirta, mid dhaqaalaa jirta, mid siyaasadeed baa jirta. Kama hadlayno oo keliya waxa maanta taagan, waxaa laga hadlayaa waxa la dartaya wixii dhibaatooyin dhaqaale ama dhibaatooyin dhaqan ama afeed ama sugaaneed ama caafimaad soo dhacay, sidii ay ku dhaceen iyo sida looga baxayo. Waxaa la dartaya mustaqbalka marka iminka nabaad guurko kale laga hadlayo, waxaa la dartayaa xaaladdu waxay ku sugnaanaysaa haddii dhir jaristu ay sidan kusii socoto. Baylahda maanta afkii soomaaliyeed haysata akaadimigii af soomaaliga Muqdisho ayaa jiri jiray, maanta nin waliba inbuu meel la tegay, dabeedna nin waliba intuu meel fadhiistu si u qora.
marka waxyaabaha dadka Soomaaliyeed kulmiya ayaa laga wada hadlayaa inuu ka hadlay xuduudaha iyo soodimaha ay ku kala jiraan ee cid waliba meesha sababta waxa jiraa ee sababta waxa maanta jawti weyn joognaa dad Soomaaliyeed baa degan waxbay la wadaagaan dadka Soomaaliyeed ee kale mushkiladda dawladnimadu cid bay gaar u tahay cid ba meel bay u joogtaa cid baa jamhuuriyad leh cid baa goboleed Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka tirsan leh cid baa Soomaaliya u dawladda marka waxay ka dhacaysaa albaabistan dadka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadla meeshay doonaan inay deganaadaan ama Itoobiya ku jiraan ama Soomaaliya ha joogaan ama qurbaha joogaan ama Kiinaha joogaan ama Jabuuti ama Soomaaliland waxay ka dhaxaysaa dadka Soomaaliyeed ee aqoonta iyo afka wadaaga in mashaakilka dadka Soomaaliyeed haysta wixii ay daraasad ku sameyn karaan ay ku sameeyaan waxaan intaa ku daray waxa weey horta aqoontu markay runta tahay la taaban karayo waxa weeye markuu qofku aqoon dhaliyo aqoona waxa lagu dhaliyaa research intuu sameeyo inuu wax qorto adduunyadu ay fahamto la saxo intana library gala dhigo waa aqoon dhalistaas waa scholar ta dad badan oo mutacallim oo wax bartay oo wax akhri kara oo qofka kale wuxuu qoran fahmi karaa way jiraan Soomaalida way ku badan tahay laakiin dad cilmi dhaliya ya way ku yar yihiin waa kowtaas marka ururkani wuxuu ka mid yahay ururka qureenu leenahay sida runta ah ee cilmi dalis loo saaray oo markaa keena dadkii cilmiga dhalinayay iyo dadkii akhrisan lahaa la isku keeno halkaa lagu fahmo waa kow midda labaad aqoontu waxay ka mid tahay waxyaabaha adduunyada markii deg deg ad markiiba u arkayso hadday jirtay haddii aanay jirin waxbusalay waxaan idhi indhaha qiiq wax uga adag ma jiro markuu qiiq indhaha kaa galo de indhihi way ilmeynaya way xidhmaya way diidaan indhuhu way diidaan qiiq dektu qaylada dheere furaha badan la way diidaa soo maad garan sanku urta wuu diidaa aada maad urta ku qormoon wuu diidaa aqoon darradu waxa weeye qormoonkii maskaxda ee u tahay maskaxda way diidaysaa aqoon darrada markaa sababtaan isugu nimid waxa weeye inta markaa in laga shaqeeyo ya maxaan ku lahay maskaxdii oo cuntadii maskaxda la sameeyo weyn finally waxaan ku darayaa dhibaatooyinka haysta dadka Soomaalidu way fara badan yihiin cabdiraxmaan waa ka saabtay nabaad guurka weli aaduma inaan fahmina waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta ayay ka mid tahay oo geedihii wadanka Soomaalida ka baxay gobol ilaa gobol ya waa la gooyaa meel kale loo diraa soo adama aniga waxa ila tahay arrinta dowladeed siday tahay siday u burburtay halkay taagan tahay communities kala duwani waxa ay qabsadeen amuurahaasi waxay ka mid yihiin dee ballaarka weyn ee Soomaaliyeed ee la dartayay ka mid yihiin laakiin dee kalideeduna maaha arrimahaad soo qaateen arrimahaad kooda hadlaysiin oo shalay mar aan maqlayo waxaa ka mid ah maxaa Soomaali burburiyey oo qaar waxay dhahaan waa qabyaalo qaar waxay dhahdeen waa aqoonyahankiiyo sida noqday qaar ninba waxba ku tilmaamo arrimaha waaweyn ee soo qaadeen maxaa ka mid ahmaxaa doodii ka soo qaaday cabdiraxmaan baa ka hadli bay ila tahay ani dadka anigu in badan maantaa wax ka qoray ya labaatan sanadood cudurka soomaalida qabsaday ee burburka keenay noocyo badan buu leeyahay ya quwaddiisuna markay noocyaha badan isku yimaadaan dee waxay dhalisaa mashaakil badan oo waaweyn dhaqaale daraa ka mid wadad saboola oo gaaja had iyo jeer iska ilaaliyaayeen jabuutida aan joogno wadarkiisaa saboolnimada dadka haysa waa kow waxaanu nahay dad cudur ya had iyo jeer iska ilaalinaya oo saboolnimada iyo cudurku way wada socdaan ya gaajada iyo cudurku way wada socdaan waxaanu nahay dad cadow kala qaybiyey bari hore oo weli maskaxdoodii ay meelo kale kala degan tahay ayaynu nahay waxaanu nahay aniga markaa gunta aan gaadho wadanka soomaalida waxaa burburiya keenay dhibaatada waxa ugu weyn aniga sida ila tahay madax dimuqraadinimadu waxay tahay aan ogeyn xukunka jecel dadka kale inay ku fadhiistaan sameeyey degmooyin degan diyaarada intay u keeneen ku burburiyo hargeysyo daburca ay ka mid tahay madax xumaatay oo qurutay oo kartideedii aan lahayn
dimuqraadinimadu waxay tahay aan ogeyn markii dambe dowladnimadii qabiileeyay ayaa aniga ila tahay gunteedii oo kaasi daraadeed ta shicibkiina markaa way kaceen ya way kaceen waxay ilaan detan yeeli kari mayno markaa dee waakii way qaraxday soo dama gar madaxweynihii ugu dambeeyay soomaaliya maxamed siyaad barre isagoo taangi lagu sido ya waakii isagoo ku dhow inuu qaawan yahay wadanka ka baxay marka dimuqraadinima la-aanteed iyo madax xumo karti aan lahayn xalaalna aan ahayn ayaa aniga arrintii iga gashay haddii taa la baaro waxay ila tahay in wax dawo la heli karo dhulka qaarkeedna taa wayba gareeno dawooyin bay ka keeneen maahawaaaee qabyaaladii iyo awood jecelka iyo qabyaaladda iyo awood jecelka iyo kardidarada ya iyo xaaraantu way wada socdaan ayaa aniga ila tahay ogu noqday ilaa 1960 oo laba gobol oo soomaaliyeed ay xoroobeen oo ay isku darsameen iyagoo baadi doonaya riyo berigaa jirtay oo ahayd shan soomaaliyeed in ciddii hoggaanka u qabatay dadka soomaaliyeed 1960 ay si qabiilnimo ah ugu danaysteen hoggaankii ummadda soomaaliyeed. Cabdulaahi Suldaan baa wuxuu odhanayaa hadday maalintiina horkacaan midhamo weyneen 9 sannadood ayuu maamul caynkaasi dhisnaa. Nidaamkii ka dambeeyey kaasaa u gobol xaaday, dabeedna nidaam militariya oo maxamed siyaad barre hogaaminaya ayaa yimid. Sannadihii hore u muuqday inuu yahay nidaam mudanaya oo dadka u garsooraya, laakiin tii isaguna markii dambe kusoo dhacay inuu si qabaliya ugu shaqaysto. Ilaa maanta burburkaasi qaybta Soomaaliya oo aanay Soomaaliland ku jirin oo intaasoo doorasho soo gashay oo dib u heshiisiin gashay oo hubdhigis gashay oo dadkii hubaysnaa noloshii dib ugu noqonayaan oo mar labaad aanu maanta isku dayayna inaanu madaxweynihiina dooranno, golihii deegaankana dooranno, waayo aragnimo aanu isleenahay dadka Soomaaliyeed way idinkaga dayan karaan. Waxay Soomaali eeday oo dagaashay in agabkii dowladda wixii ay dadku wada lahaayeen 60-kii markii la xoroobay maandeeq baa samaysatay. Waxaa la yidhi way mataanaysay, laba gobol bay noqotay, dadku gaawihii bay usoo cosheen, cid waliba waxay doonaysay inay maasho, cid baa maashay. Sidaasuu timcadda u leeyahay, dambarkeedii maandeeqnimaan doonin baa dhammay. Halkaasuu burbur ka yimid. Ilaa iminkana maanta waa lagu adeeganayaa qaabkii dowladnimo. Waxaa la doonayaa mashaakilka maanta koonfurta Soomaaliya ka taagan halkii uu maxamed siyaad barre ku dhameeyey ayaa laga qaaday. Anu cabdiraxmaan, intaa waan kaga yar duwanahay, waxaan kaga duwanahay waxa weeyi markaad gudagasho, anu waan gudagalay, markaad gudagasho laba layn ayaa is-ag socday waddanka Soomaalida. Markii Ingiriiska iyo Talyaanigii ay baxayeen waad arkaysay, maxaan ku lahaa biqilka soo socda waad arkaysay. Laba layn baa saa isu agsan. Layn wuxuu ahaa ku wadaniya dad hagaagsan oo doonaya inay wadaninimo waddanka ku dhisaan oo cadaalad lagu dhiso oo shilinka laga soo qaadayo dumarka wax iibinaya aan la xadin ya oo ummad la dhiso. Dad caynkaasi way jireen, anu waxaan aaminsanahay way jireen, anu waxaan aaminsanahay. Aadan Cabdullah Cusmaan dowladdiisa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen dowladdiisa, oo weliba dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen inteeda badan ay wasiiradu ahaayeen dad reer waqooyi Somali, British Somaliland ka yimid iminka Somaliland jamhuuriyadda la baxay. Laakiin waxaa ka soo horjeeday dad gobolladoo dhan ka yimid, waqooyiga ka yimid, koonfur ka yimid, oo shaqadoodu ay ahayd inay dowladnimada ka dhigtaan ya burcada oo dowladnimadu inay noqoto wax iyagu ay leeyihiin oo ay ku maalaan. Subax labadaasa iska horyimid, in badan baa la iskaraacay ya. Waxaan anugu qabaa labadaa xidid waddanka Soomaalida weli kamay dhammaan, amba waqooyi ha noqoto ama meel kale ha noqoto, kamay dhaqaan. Labadiiba way joogaan, labadiiba joogaan. Nasiib darradu waxa weeye maanta kii burcadka ahaa ee qabiilka ku shaqaysanaya ee jaahilka ahaa ee waxba garanayn ee tolaayay lahaa ayaa maanta ayaa ku bedi dhaliyay. Laakiin intii kale way noolyihiin. Xamar gudaheeda ayay maanta joogaan. Xamar dhallinyaro iyo rag iyo dumar ayaa is-urursaday oo maanta xabashi iyo waxa wadata la dagaalamaya. Soo dhammaadka qoomiyad baa wata, diin baa wata ya. Soo garanay markaa labadaa kitaab way is-ag yaallaan. Qof walba waa in la weydiiyaa, warde labada kitaab keebaad raacsan? maxamed siyaad barre xukunka wuxuu ku qabsaday goldoloolo ka muuqatay maamulkii markaas ayuu ku qabsaday. Aadan Cabdillaah Cismaan waxaa loo doortay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. Aadan wuxuu magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarte oo ra-iisul wasaare.
عبد الرشيد وحما عابي عبد الرزاق حاج حسين كان مانتين اللي تشوقه وسير كارما قدها عبد الرزاق وحما عابي محمد أبشر موسى مطان ونقضي تليه عيدا عبد الرزاق وحما عابي داهر دقوينة ونقضي دي تيجي وزاردها أرما قدها انت اسمي سخوش بها أم بقاتك هالكو يخربني وهالكاس ذاتك صوماليات بالها محمد سياد برهيميت عبار مركو جديجي سو ناكسن ودي أيو دبو قول نقضينو عشرة دقاتو دبعدنا أرين قويس بين نقض دولدنا قويس ما يعلن كرو هدي هو يشو دت كنا وقعيا دبتو هالك كتمت وهالكاس لبا جبل أوسوماليات بيسيمت وحكم مع ذي آن عبد الله اسم مركو مجعابي عبد الرشيد عبد الله عيسى وحها رئيس الوزراء مركو مجعابي عبد الرشيد محمد حاج إبراهيم عيالو حها رئيس الوزراء ما يهين قبل لا يسوي من اللي بتشوفه رياضه ده يسوي من بيها وحموقتي إن سومالي لان مركي عالم خالتي اللي إحنا كينا يزودوني في مدن ماذا سومالي لان ما عاشقين حمر سومالي لان حمر وحيو تتين الشن سوماليات كان وحيا هيد وضل الله مري دبعدنا وحب الله يسوقها تبا إن قبل يروكي من ماشي دبعدنا قورسي قاتل ويني سومالي لان وحي تكتن ماشي يضو أسنة له يو إن يو أس أسنة ليو يو أس بيو يسوترين وحي تكتن حمر وقلاه ودريا دارون لسواهش والله وقيت سنة يمد حويني الرئيس الوساري الرئيس البرلمانكي قلوه وحي صادقا من قبل الليلة و يو أس بي قبل ما حلو لقين دارون دور سنقلين ويهو على غرب مركا شاكد وحي كحماتي مدام قبلية وكد اسمي ومركي دنبنا اسمي ما أنت نكرت عبد الرحمن دان وكايا سين أنا وصل واحد قبعة دان دود دي سوينا الدراب كلام هذا عبد الله عثمان حسين ودون يو قبيل وند الصوم لأنها ويوها يا عبد الله يا عيسون بخير قال لها رئيس الوزراء مو يالين ما أقدر ذاتك وقوي جوجا لما ذي هو قوي كانوا خنم ذاتك وقوي كيم يبغى جبيسن بحمر تجي هذا بلاده يبغى جبيسن يجي waxaa lagu yiri maxamed ibraahim ciqaab xamar taga xamar marka tagtaana ha soo noqonina idinka on school midkii aan sidina soo noqonina baa lagu jibada taj wala tigi ya markii la tagay siyaasadu dhanna waa beer ya oo beer ka dhaca caysa way wanaagsan tahay dhanna waa xisaab chat game baa la ciyaaraya wana labada isku aqbasa sidoo qoyigi way tagay waxaa lagu yiri waray qoyigi jibadan wada war go jibadu way wanaagsan tahay ميدان حساب تمين هذا عبد الله اسمه وعي ميدان حساب تمين صوت كرمي لو انا حساب تمين صوت مالك اروح عندك امين سنه هي حديد دليل اي جوتو وقويغي ان ان لغا قيب غرين دولتي بوخاي سره لخدنكي يا وخي كدبي الى محمد ابراهيم عقال ونقدي رئيس الوزراء كون يطلع بقول يو تدبا يو لخدنكي انت تدبا سنه او غوريس حديد لي هي وا لا نقدي وحنا اي كجيران وحا ويد مره لا اسكو درسمو شاس كين با سياسة دي العيارية إن العديقو يا إنت هذه تدادو محا كلها محا ودي ذهر وقوي قمالنتينا إلها ولا بد جمهوريوس كنت يصنبا ينبا سمات قرم إذن كن رئيس وزارة مدحوينه قاد أنا كن رئيس وزارة ما قادرنا أور بايس فرسا جنرال كي بليس كان السيا إذن كن جنرال كي بليس كان قاد ويوها بوري ذهر وقوي قمالنتينا دوتا قلان أنا وحان قبا ولينا ما أرك إن دوتا ذهر وقوي قمالنتينا يصور لغير مالنتا على عدد تاكني oo chess game ka ay ka qayb galeen marka cilmada waxa moodaa danre oo gooyigu waqtiga inay isdigeen sabab aadan abdullah ismaan abdullah ciise kamo bigi kareen feysal wasaare inkastoo isku raarahayeen sidoo axmed sheegay waayo aadan cadi cida soo dooratay aadan cadi baarlamaanka soo dooratay marka cida soo dooratay ama social basis mu ahayn hawiye hawiye waxa u sharaxnaa ninka leh عبد الله عيسو ده اللي جوره بشيخ علي تمعالة أيها السوسو تاجين مش مركها هوية مرشح أو تاجنا وحوا شيخ علي تمعالة هذا عبد الله اسمه وحوا قاتي عدي وعظيسي أيوه لولينيسي وهاي عبد الرشيد يا عبد الرزاق يا الرهركات شيء كذا كلاتها الله وحوي محير الوقوي يقول وين رئيس الوزراء نقادن لنا كنا نقادن لنا كنا نقادن لنا كل يسقال بقول يلي هي كنتم كي أيها حكم هوسات كل سي قلوا الكونفرنس قلوا الكونفرنس حكم هوسات بلسي لح يكونتك رئيس الوزراء عبد الله عيسى الله غدغي لح وسير بالو سميي غلير بالو سميي سومالان وحي حرود لح يلاتن كي تون لحدك قلوا داسي وحي قبيالد سو بلوداي
dad Soomaaliyeed oo ku balamay shantii Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed waxa lagu define gareynaya shirarkii Pan Somali Movement ee Maxamuud Xarbi uu madaxda ka ahaa Kongreskiisii ugu dambeeyay 18-kii uu ka dhacay magaalada Muqdisho markaasii Soomaali ku heshiisay inay shan Soomaaliyeed sameeyaan annaga kursigan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxaan noomay muuqan ujeeddo intaa ka fog ayaan lahayn marka sheekadu waxay taali laakiin Cabdiraxmaan waxa way waxyaabaha badan inta badan waan isku raacsan waxa way anigu ma dhaadhici karayso qabiiladda waxaa la yidhaahaa inay saal koonfur uu fadhido oo aanay waqooyiga fadhin igama dhaadhici karayso waqooyiguba qabaail wuu leeyahay soo damaga oo islaayo wuu leeyahay oo heshiiye oo islaayo way leeyahay qabiil waxaa la yidhaahaa meel ma fadhiya soomaali dhibi ku jirta halkan jabuuti ya ayay jirta waa kolba sida loo maamulo ee loo dhiraandiriyo amba inay kugu noqoto garneel kugu qarxa amba inaad meel iska dhigto od iska ilaaliso wey taasi waa kow midda labaad anu waxaan leeyahay shaki kuma jira dadka waqooyiga ka yimid somaliland imaka ah markana british somaliland ha markaad isku eegto inay jibad weyn oo soomaalinima inay haysay taa waa la isku raacsay anu waxaan leeyahay waa dee xisaabti xeega say xeega u noqotay ilkuna u nadgabaaday siyaasadda soomaal gara jibadaa weynna waad haynaysaa xisaabtii hoosena waa inaad la socotaa maantay sii taagantahay hadday waxaynu ka hadlay taariikhda ee maantay taagan soo damaadka anu waxaan lahay maanta waxay u banaan oo kubadda cid xitaa la tartantaaba aanay jirin ya dadka waqooyiga degan ee soomaaliyeed ee ishagaajiyey maanta awood bay u leeyihiin madaxtinimo soomaaliya iyagu inay yidhaahaan annagaa talinayna soo hadda garmaysa annagaa talinayna maanta waa tashan kari weydeen haddaa tihiin dadkii jamhuuriyadda southka deganaa waa tashan kari weydeen ilaa maanta annagu annagaa tashanay ya taanu ku tashanay waliba tu ka wanaagsan ayaanu idin tusi annakaa madax idiin noqon doona soo hadda garmaysa anu waxaan leeyahay xeegadii maalintii hore halkaa taagnay maantana way taagantahay marka waxa weeye su-aashu waqooyigii la garay inay isxisaabiyeen dastoor samaysteen ay degan yihiin ya mashaakil kale ayad ka jiraa kartideedii ma leeyihiin indhaheegii ma leeyihiin ay ku arkaan walaalahood oo sidaa u daadsan intay calanka ka qaadaan iyagu inay madaxu noqdaan ay waddo cusub u furaan kartidaa ma leeyihin mise tan hoose ee gaaban unbay fadhiyayaan sheekada taallaa waxa weeye halgan 11 sannadooda oo hargeysa lagu duqayo lagu burburiyey umaanaan soo gelin inaanu madaxweyne qaadano dadku ujeeddo intaa ka fog ayay dadku leeyihin mushkiladda maanta soomaaliya taalla maaha in dowlad la dhisa uu cabdulaahi ku madax yahay mushkiladda soomaaliya taalla waxa weeye in ay dadku isu gudbaan ammaan iyo nolol baa ka horreeya waa geed sare waad markaa tidhaa xagga saraanka soo bilaabaya annagu 60-kii dadka soomaaliyeed oo ku heshiiyey inay 5 Soomaaliyeed isu keenaan riyadaas oo socotay xaq waxaan u leenahay oo aanu taagannahay inaan wax iyaga dhisanno dadka soomaaliyeed oon walaalaan nahay oo ay noogu xigaan kuwa muqdisho joogana oo ay noogu xigta jabuuti wixii aanu la qabsan karayno inaanu la qabsano mustaqbalkana anigu mas-uul kama ahi maalintaan dhinto haddaan dooda saa dhaafno ummadda soomaaliyeedna waxay leedahay un dhaqan ay ku dagaalanta dhaqan kolkaad baadheen cilmi baadhista iminka aad weydiin soomaalidu hab ay u heshiiso oo dhaqana ma leh miyaa way leedahay soo garmaysa soomaalidu dadka adduunyada kareen la mid tahay kama duwanaa soo garmaysa ceeb way leedahay wanaagna way leedahay dad nabada jecel way leeyihiin dad haliilayo waran iyo almo la wadayo qorina way leeyihiin marka waxa adduunyada kale ka duwan maaha xisaabtu waxa weeye maxay maanta dadka waranka la ordaya kuwa cayda la ordaya kuwa xageeshada la ordaya kuwa qabiilka la ordaya maxay maanta u dheereeyeen ay uga dheereeyeen kuwii kale wey su-aasha aada iyo aada loo baariyo na wareerisay taa wey soo hadda maad garan anigu waxaan qaba inay jirto dul la tegi karo oo laga soo qaadan karo hub ka adkaada qabiilka hub doqonnimada ka adkaada
حكم كحارانتا أكعد كذا إنه يسماردو أي هليك وحكاية كيمانية وانا إنه أرجع وحكاية كيمانية سا دينة إسلامكو يا وحيونه وحيا كمان كرتا قبل اللي مات دينة إسلامكو وحيا كمان كرتا ديسي كانوا بوني اللوكر عدالة هذا يحكمان كرتا دينة إسلامكو وحيا حكمان كرتا بنت هي معاك ولا هي حاس لماذا هي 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 حكمان كرتا islaam waxa ay qeyn ka tahay dadka kale cadawga ku yeelay uu goonitaa dad islaam ah oo aan la socono islaam kana si qalada u fasaxayo waalan oo maxaa ku raay inay dictator iyo dajjabiyana way jiraa laakiin diinta islaam ka eel baxa ee kuman ka sanado soo jirtay way leedahay dad reer galbeedkuna way yaqaan taasii waa koob xeer bay leedahay dadka Soomaalidu dadkan degmada degan xeer ciiso wax leedahay jir laakiin xeer ciiso de waxa way laan ka tirsan xeer Soomaali way leedahay Soomaalida kala weelada xeer lagu dhaqbo taasina waa macdan loo baahan yahay in la soo noolo arinta saddexaad ee soo raacda waxa weey xadaarada adduunyada ka taagan ya ee science iyo technology oo socdo ya iyaduna waxay leedahay qowd gooni ah diin islaam oo ilbax xeer Soomaaliyeed oo xalaal ilbax adduunyada ee technology iyo science ka sadex la socda saddexda hadii la isku xidho oo dimuqraadiyada isku xidho anigu waxaan qabaa qabiilka in laga adkaanayo anu waxaan qabaa xukunka foosh xun leey qoriga steen laga adkaanayo anu waxaan qabaa kala taga la kala tagay la isfurayo in laga adkaanayo la isku soo noqon karo soo hadda ma garan laakiin hawsheedii iyo raggeegi iyo dumarkeegi iyo kartideedii ayaa maqan challenge kan ku haya Soomaaliland waxa weey war anagu waan idin salaam ya anu inankiin libana waan idin salaam shaqo wanaagsan baan qabtay ya laakiin da hawshi intee dib badnay way hadhay halkeed hawsha ka galaysan cidid daantana lama haye sheekada taala waxa weeye marka aynu ka hadlayno dhaqanka Soomaaliyeed dadka miyuu isku diraawo mise wuxuu leeyahay dib u heshiisii sicad oo muuqata ayaanu hargeysay iyo Soomaaliland ugu muujin dadku may dagaalamin nidaam bahala oo dalka ku hagsaday baa la dagaalamay wuxuugaa yaro reeraha oo la lumiyay oo raacday ama ka soo horjeestay way jirtay laakiin tii dadku waxay la dagaalameen nidaam ku takrifalay dowladnimadooda way ka soo kabteen maalintii aan galayba dib u heshiisintii waan waantay way bilaabantay hubdhigistii waa bilaabantay dadkii dagaalamayay baa nolosha dib loogu celiyay waa tusaale nool oo yaala geeska Afrika oo aanan ka lahayn dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba oo aanu gudbinayno nabadayntii iyo hubdhigistiiba oo aanu cid kasta u baahanba siinayno oo aanu leenahay waa wax dadka Soomaaliyeed mushkiladda meesha taale qolada iyo qabyaaladuna waa kala labo qoladu waa ciwaan hebel hebel waa reer hebel oo DHL-ka hadii warqad lagu soo diro waa loogu geynayaa mushkiladu waa qabyaalada qabyaaladana waxay isticmaalaan reer magaalka waxay isticmaalaan dadka dawladaha gacanta ku dhiga laakiin si qabyaaladu ma tahay lamiga waa qolo laba reer oo wada dega haday abaar ku dhacdo cawska way sasiyaan haduu mid abaar waa la kaala wax dhib oo ay dadku ku haysaa ma jirto dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed waanwaanta iyo nabadeynta illa islaayo dadka Soomaaliyeed islaayo hablo godo proba leesiyo magla iska bixiyo waa wax caadi ah tusaalaha Soomaaliland waa mid nool oo aan waay aragnimadiisa ku deeqayn hadda soo koobno dood ee cilmi-baari sanin ka jirta iyo ururka inta uu sanadood ee meelo fara badan lagu soo qabto ee buuq qorid iyo wax la qoro iyo wax maxaad u haystaan maal oo maxaad u haystaan wax lagu qaban karaa taa waa tan hore uga hadal waxa weeye cilmi-baaridii waa laba midi waxa weeye waxa ingiriisiga lagu yiraahdo pure science waxa weeye raayi baa kugu soo dhacay waad baaraysaa waxa laga yaabaa raayiga aad baarayso adigoo 10 sanadood 20 sanadood baaray inaan markiiba laga arag wax midhaca laga maarko laakiin mar dambe loo aayo soo dhamaad gar dayaxan ma ay ruushka iyo mareykanka ay tageen maalin qoron lama garin waxa ku lahaayay dayax lama tagin ka dalka ya waxa laga soo shaqeynayo 40 sanadood ayaa laga soo shaqeynayay kaasi waa waana ka ugu weyn weeyaan waa inaad haysataa raasam maal aqooneed oo banka ku yaala oo maalintay baahadu ku qabataad la soo baxo waa inaad galata taasi waa wixii lagu dhigayo maaliyadii hadda wakaadi taasi waa fikraddii waa inaad dhigtaa soo dhigay laabareeriyada taalla wadan ummad aan laabareeri aqooni taalin ma jirto hadday jirtana waa dad badow ah soo hadda maalka taasi waa pure science talabaadna waxa weeye maanta fallaadhaasaa taagan dhibaatadaasaa maanta taagan sidee wax looga qaban karaa soo hadda maalka waa practical soo dhamaad garan cilmigan meesha jooga iyo dadkii isku yimid meel walba ka yimid labadaba way wadaa soo dhamaad garan tii ahayd pure science ee baarida caynkaasa haa
كنت هوسا لسوق قضي يسي هيد ما أنت واحد جوجا سرادة اللي جوجا سيدي لوتو كني لما ده أستنى إسمار برا ده وين ولا الصعدة صعدة ما أذكر أنا سمعنا هذا في كسور كبر جبينية تذكر سوامي ده بجيبوتي هالجوجا أما مريخ هالجوجا أما سمعنا لين هالجوجا أما بك أبدا كنا هذا هي تاجنتة سان تروح نجد تاجنتة لباري علم على القرآن حماة الله الله يا دوحة الله يا تذكر دوحة الله يا واتن هروشي لابريريغا ماركا تكتدك أكوار كيسي بوغاق يالا وحاوي مالكي دكي أمبا تغي أي ديجان أمبا كوو إيما جوغا إيميك جوغا أي قرين لابريريغا وابانك وابانك يا بانك اللعاق باتال لابريريغا نبواز بايا لابدو قواتنا وابانك يا قوانت سو قرميس تقولك أقوف في مركو دونان أيوان هالكاتا أو صوقاتا جامعادان جيبوتي ميدان أبوري كرتين هدي أنا لابريري جري ميدان أبوري كرتين مقاحد الشيكات هم بينقل لحي يا وعلي باسيد أيدي جامع الله حالك ساي وبين نقوله مركا أروح أطلع يا هاي كيد كي ويا أنا لكن قلت هذي وحوي ذكر سومالي ما له بهجوجا هل كان هجوجا ما ركل هجوجا وح هل كائن اللي جاي وح كم إذا أنا جاي لطه يا أنا وان ديدنا هاي دور دا بعديه إنه حرير ويه ور بعديه وينكم ويه سواد ما أذكر والله جاي يا بقبيل كسي جوني وخلاه لو استعمالات لكن ذكر بعديه dibaas badan bay leeyihiin garashadoodu way gaabantay maanta ninka baadiye jooga waxaan ku raayay inay muddo dheheeda shaqo jooga hadda soo kaxaysa maanta ya qotidaado tv gan maamo ya ni wanaagsan baa tahay tema karayad tomad gar marka baadiye la fahantiisu wuxuu leeyahay ina badan ya all in loo baahan yahay in laga koro soo hadamaad gar kayd aqooneed lagama maarmaan u kayd aqooneed umba wax lagu kala bixi kara la isku garan kara hebel iyo hebel la kala saari kara hadii kala marada weyna jahilmada la weeyo qoslay oranaya cilmi baaris ba waqtiga haadir Soomaali sameeyneysa waxa leedahay taagunta dheer lihi taa kala kasla u hadlay ilaa cilmi baaris waxa ma wada meelaha sabad wada qof waa Allah waxa mar khaati ka tahay jahilmada waxa ay gaba gaba hadii uu ninka reer baadiyihii telefishinka maamuli waayo ninka aqoonyahan ka hadii uu miyi keeno inaannu baraarka u sii maqasho u sii deyn kareen hadii waa art kale 200 oo neef oo ariya oo halka ku jira oo magac yeleh ayaa inay yari 100 maqala oo maree ku jira ayay islaantu xirada intay ka hadasho ayay deela tirada baraarku calaamad maleeyir intay soo qabtay biis waa shaqo kale oo gundigeed leh waa inuu baahanahay jahilnimaduna ma inuu qofku wax qori waayo waayo isagoon waxba qorin buu dadka aqli badnaan kara taas waa mid shirkadaadi ma ku soo noqonaya ani baaristi iyo raasimaal ma loo hayaayo waxe axmedna uu ka sheekay hantida ugu badan ee ka soo baxdaana waxa weeye markuu shirkani dhamaado inuu buu ka soo baxay kuwii hore dhamaadeen mid walba buu ka soo baxay buugina library gu yaala daayirtu yaala dadku yaala ninkii sidaa suugan baad ninkii sidaa ciyaaraha seeniciga baad oo Cumar Macallin maanta ka sheekeynay ninkii sidaa dhibaatooyinka kanaacadu ay keentay dawadan ay baratay baad wixii dadka Soomaaliyeed ee culimadii ay isu geysteen buugaas ay ku ururiyaan waxaanu filaynaa inta dowr doon ee maaliyaddu way kulmo waxay ku xidhan tahay dadka abaabula ee loo imanayay martida loo yahay ee quwada ay keenaan ayay ku xidhan tahay qaarkeed waxay ka timaadaa dadka degan ee institutions ka leeyihiin dowladda Djibouti jaamacadda Djibouti halka la degan yahay wixii hantiye lahayd ayaa la geliyaa qaarkeed waxay ka imanaysaa qofka dibadda ka imanaya oo isagu iskeena anuu waan iskeenay soo dagarmay jeebkaygaan isku keenay sugan waxaan filayaa Cabdiraxmaan jeebkiisu isku keenay dadka dibadda ka imanaya iyana way iskeenayaan dibadda dadka adduunyada kale lacag baa laga ururinayaa oo loo nee arrimaha caynkaas ka socda Djibouti marka taageeradeedii baa nubanahay marka dowl ilaalood ayay ka soo baxdaa wixii sidii lagu maamulayay marwooyin iyo mudanayaal intaana waxaan ku soo gabagabeynaynaa doodii aan ku qabqabnay guriga ummadda ee magaalada madaxda Djibouti oo baryahanba uu ka socday shirweynihii tobnaad ee ururka cilmi baarista Soomaaliyeed ee baryahan ka socday guriga ummadda ee magaalada madaxda Djibouti waxaana nagala soo qayb qaatay Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale oo boobo ku magac dheer oo ka socday Akadeemiga Nabadda iyo Horumarka ee Soomaaliland iyo Professor Axmed Ismaaciil Samata tani intaan dib u kulmi doono waxaan siga tegaynaa nabadgelyo iyo nolol.